हाँ यह चूगा आहे। हाँ यह चूगा जी चलन की हुई, चलन की, चलन की, चलन की हुई जी कुल जा आरफा लग गई, कुल आरफा लग गई। हाँ असहाब तो इधर मैं भाई dhalinyarada reer Soomaali lameeye alla soo dhawaado aad iyo aad soo dhawaada ahay waa 4 minutes 5 4 minutes bayn ku jirnaa imika 5 buu soo qoray 5 alla soo dhawaado qoladiina maraykanka saaxiibka iyo baa soo galay asxaabta dhan baa soo galay waxa weeyaan axmed cusmaan gaxnuug halkiisa ku nabad qaba qolqoljoog iyo qurbajoog baa alla soo dhawaado dhalinyarada reer Soomaaliland iyo asxaabtaydaba meel kastaa kala joogtaan soo dhawaada wararka soo daaya kolley waxaa la galay bilii khayrka lahaa, bilii khayrka lahaa baa la galay oo aynu ku jirnaa dad islaama baynu nahay, halleysa saamaxo, halleysa saamaxo dadka reer Soomaaliland, dadka iska saamaxa. Innagu had iyo goor diinta aynu ku badan, quraanka aynu ku badan, cibaadada aynu ku badan, toobada aynu ku badan, kolley kuway soo caayay iyo kuwa dabadeeda ka hadlayba way ka saamax, qofka wax saamaxa ilaahay baa saamaxa, intaas wayga intaa. Marka hadda kor dadka deynka laga saamaxaa, xantaa laga saamaxaa, qofka cadhaysan baa la saamaxaa. Marka ilaahay waa ku saamaxaya adna akhriyeedkaba muraadadana wuu kuu fudaynayaa. Aad iyo aad usoo dhawaada asxaabtayda iyo reer Soomaaliland meel kastaa kala joogtaan. Kolley berito waa carafa la taagan yahay, saa dambena waa ciid, ilaahay ciidka ciidkeeda hayna gaadhsiiyo. Aad iyo aadna waxaan salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland jiidda hore. Kolley maalin walba siyaasad ka hadli mayno, maanta waxaynu ka hadlaynaa dembi dhaaf. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembigeena kii hooyada kii aabaha iyo waalidiintooda Allah ha dhaafo, iyo dembigeenaba meel kastaa kala joogtaan reer Soomaaliland. Qarannimada Soomaaliland ha la ilaaliyo, adduunyada dee waxaana ilaga siiyey Soomaaliland baynu ku leenahay. Qofku ama lacag haysto ama yaanu haysan, ama Maraykan iyo Jarmal iyo Malta iyo Yurub ha joogo, ama Aasiya ama Afrika, meesha aynu leenahay inta qiyaamaha ka hadhay adduunyada waa Soomaaliland. Dadka reer Soomaaliland ha la ilaashado. Xisbiyada mucaaradkana waxaan jecelahay inay mucaaradnimadoodii ay ka hadlaan dowladda wixii ka khaldan. Xukuumadda Soomaaliland inay saamay qaybta buuxa la timaada bar iyo galbeedba, waxba qof meel ka qayliyay ama waxba ma sheegayo. Qof dantiisa yaqaana, dantiisa qof ilaashanayo, dantiisa ka arkay meel kale, innagu siisa qiimeyn mayno. Qof kastoo xamar qabanaya ama garowgan innaga waxba inagama gelin. Dadku dee qofna hunguri buu u tegey, qofna danihiisu u tegey. Danta qarankun baa muhiima, danta qaranka hareeraha laga wada fadhiyo. Xukuumaddana saami qaybsi buuxa looga baahay dhammaanta joogtii kuwa iman doonaba. Baarlamaanka soo socda, guurtida soo socota ee cusub iyo baarlamaanka cusubba waan soo dhoweynaya hadday noolaano. Golaha deegaanka cusub, xusbiyo cusubna way iman doonaan. Xusbiyo cusub ayaa iyaguna 2020 soo socda, 10 sanaba marin la furo. Marka waxaana siyaasiga ugu dabaya reer Soomaaliland oo jaamici ah, waxaan ahay dhal wadaad, dhal mujaahid, waayo arag qolqoljoog qurbajoog. Waa gudoomiye dhalinyarada Soomaaliland hore. Meel kataa kala joogtaan qolqoljoog iyo qurbajoogba hal la sheergareeyo, hal la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Kolley anigu ilaahay baan ku qanacsanahay, marba wuxuu ilaahay siiyey kitaabkayga Qur'aanka iyo Nebi Maxamed, dalkayga iyo dalkaygana waa ku qanacsanahay. Anigoo joogay iyo anigoo ka maqan yaan iman doonaba waan ku qanacsanahay, dalkii dadkaba waan ku qanacsanahay. Qof hunguri qaaday cid uu doonaba ha noqdo. Marka aynu kaba hadalno kuwa Soomaaliland u dhashay,
qofun guri qaadaya inaan eeganin hadduu inan yahay, hadduu naag yahay, hadduu oday yahay. Marka qof life waana lifekii halana sheer galay ku mutinaha laga bixiyo. Marka qofun guri qaada waa qof seef ka qaadatay u joojin mayno. Qadiyadda Soomaaliland baa waxaan ka weyn qofka Muqdisho u cararay garowga u cararay awalba hunguri doon buu ahaa, kursi doon buu ahaa, qabiil doon buu ahaa, daldoon iyo qarantoon mu ahayn, daldoon iyo qarantoon toona mu ahayn. Wuxuu yidhi gaxnug Maxamed Cabsiye raac weyne Saciid ay adi ruuxa lagu moodo ruuxaygana qura markaa daba rako cayse hadday reebayaan waxa la maray rabadintoodii rafafa qashintay qalan lahayd rabad miyay maashe raxaraad intay mudan lahayd kheer dhan mowtareysa rugmade raggay sheegayeen tanina ma u raacday ruudnimaan ka dhalan baaba'e Soomaaliland waa taasbuur lixdankii gobayga meel hoosteen ka bedelay oo gobayga local buu ahaay. Hadiya goor waxaa aad ila shaqeeya qaranka Soomaaliland iyo asxaabtayduba qof qofka soo caytama inagu joojinmayno intiina qoraalka soo qortay intiina gacanta soo taagtay meel kataa kala joogtaanba waa mahadsantihiin. Qaranka Soomaaliland ayaa inagu filan cutiraafka iyadaan Ethiopia helino, Jabuuti helino, Kenya helino, Aasiya helino, Yemen helin, oo Carabu helin baynu inagu helay, oo Sacuudiga helino, Abu Dhabi helin ayaanu helay. Maantana waa iska heli doonaa cutiraafka wax waliba samir beeleeyin. Qofka yar ciyaalkaaba 9 bilood buur ku jiraa waa loo samraa. Waxaa maanta qaylinayaa wada 9 bilood bay ku dhashay nin iyo naag rag iyo dumarba. Aakhirana dee xisaabun bayna sugaysa. Kulli halka aniga diin baa layga faa'iidayaa, taariikh baa layga faa'iidayaa, gabayaa layga faa'iidayaa, qaranimada Soomaaliland oo ceel ku dhacday iyo markii ayaa layga faa'iidayaa. Sida ciyaalka yaryar ee aan diin iyo maadi toona garanayna iska qadaad weyn tahay la iska dhalay oo kale inagu u hadlimayno waxaynu u hadlaynaa sidii bini'aadanka, sida Islaamka diin baana lagu dhalay, la xushoodo, akhlaaq baynu leenahay. Marya labaad qofku wuxuu oran karaa laakiin qofku maalin walba iska caytamo waa qof iska bilaa akhlaaq lagu dhalay ama orfanown inagu ma caytamayno cudna ma cayno. Reer Soomaaliland Islaamka ma nabca dhiigta Islaam xagga hawada sheer gareeya kutina ka bixiya kulley Ingiriiskii qoladii Ingiriiska iyaguna soo galay Mareykankii Canada Soomaaliland burco Hargeysa berbera sayla boorame lasacamad ceergaabo waa mahadsantiin intiina gacanta soo taagtay intiina qoraalka soo qortay waydii kasoo jawaabi doonaa shukradaan idiin furi doonaa waana idin soo qaban doonaa inamada iyo hablaaba meel kataa kala joogtaa qolqojoog iyo qurbajoogba kulli carafa la taagan yahay ilaahay samadkan dembigeyga iyo kii waalidkiiba hadhaafiya kasoo socdaya intaynu nool lahayba dhammaanteenba hala sheer garayo ku mutinaha laga bixiyo qaranimada Soomaaliland hala ilaaliyo qaranimada Soomaaliland unbaynu lixdankii wax ku ahayn maantana ku noqonayna kala biiqbiiqa kulli dowladda wax waa laga sheegi karaa iyo baarlamaanka iyo guutida iyo xisbiyadaba laakiin qaranimada waynu ka midaysanahay qaranimada waynu ka midaysanahay qaranimada hala ilaaliyo qaranimada hala ilaaliyo. Qof kastaaba xaq wuxuu leeyahay inuu helo biyo jaban, layr jaban, guri jaban, hanti jaban, shidaal jaban, cunto jaban baa loo baahayo sixir barar socon oo dadka danyarta meesha ku baktiin wadanka inta dowladda ku jirta iyo inta tijaarta u shaqeyso quri kuma noola danyar fara badan baa jirta dad dabaylo iyo roob jireen baa jira dad SNM naftoodiiyo maalkoodiiba ku bixeen baa jira dad halgankii dambe ee la galay dhibaato kasoo gaadhay baa jira qaranka markii dib loo dhisayay oo reer Soomaaliland bar iyo galbeedba sida dadka laga tirada badan iyo kale iyagana in la kaalmeeyo. Markaa waxyaabahaas oo dhan in laga hadlo weeye. Markaa intiina qosolka soo qortay, intiina qoraalka soo qortay, intiina warriyo iska waa iska ciid mubaarak, waa iska ciid mubaarak. Anna kulli hawl baan leeyahay iska ciidka ciidkiisuna lahayna gaarsiiyo ciid mubaarak, ciid mubaarak. Axmed Cusmaan Gaxnuug, boqorkii dhalinyarada Soomaaliland, waa dhal mujaahid diin iyo maad iyo taariikh iyo gabayaba waan idiin hayaa qolqoljoog iyo qurbajoogba ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciyaalka yaryar ee
qadaad weyntana faqashtaan inagu soo caytamay inagu caytami mayno. Wixii calanka buluug guu saaranya waa inaga wada baloogay, waxa kalena waa inaga baloogi doonaa ee calanka buluug guu saaran yahay. Cidduu doonaba ha noqdee, qof kastoo calan buluug guu saaran yahay, dad fara badan oo ilaa 1000 qofba baan baloogay, dad fara badanna waan baloogi doonaa oo calanka buluug guu saaran yahay. Oo dee buluugga maba ahee caytamayo cay badan, inagu meeshaan u qabiil iyo caytoona meeshan maan soo gelin. Marka ha la sheergarayo, kumitina ha laga bixiyo. Carafa la taagan yahay berito, ciid mubaarak dhammaan asxaabtayda iyo reer Somaliland meel ka taakara joogtaanba, ciid mubaarak waa boqorka dhalinyarada Somaliland, qolqojoog iyo qurbojoogba. Qofka aan qabdiyad lahayn ee qabdiyada yar sida kuwa Faransiiska ka soo qaylinaya, Oldoon oo kale, Caar oo kale, kii Mareyka yimi oo kale, dadka caynkaas oo kale ah ha u joojinin, awalba qabdiyad may lahayn. Qofka xamar iyo garowga u cararay awalba Bristol buu haya qadiyad muu lahayn, ee qofka aan qadiyad lahayn iska ilaaliya. Cidduu doonaba ha ahaado, gobolkuu doonaba ha ahaado, gudeedweed meesha doonaba ha joogo, warnimo iyo ciid mubaarak. Ciid mubaarak waa boqorkii dhalinyarada Somaliland, Axmed Cismaan Gaxnuug, qolqojoog iyo qurbojoog baa ilaahay waa boqore. Ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo, meel kastaa kala joogtaan. Aynu ilaalino kitaabkeena qur-aanka iyo ilaahay iyo diinteena, aynu ilaalino qaranimada Somaliland. Ha la wada socdo, insha allah meel kastaa kala joogtaan. Ciidka ciidkiisana allahayna gaadhsiiyo, carafada carafadeeda allahayna gaadhsiiyo, dembigii dembigii waalidkii baa allaha dhaafo dhammaanteenba. Ciidkaana allahayna gaadhsiiyo ciid mubaarak. Itoobiya waxyaabaha ka dhacay inagu soo dhaweyna waanu ka naxaynaa, biyaha siiya, raashinka siiya dadka reer jigjiga ama dadka Soomaaliyeeda kale u soo qaxay Somaliland, ha la soo dhaweeyo. Dadka laga tirada baday saabi qaybsigooda xukuumadda ha siiso, xisbiyadu waajibkooda ha ka qabsadaan dowladda, dowladdu waajibkeeda ha qabsato. Airportada life baan ku jiraa, life baan ku jiraa, ma gabadha waxaan joogtaa Switzerland baan u malaynayaa, life baan ku jiraa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid kun baan usoo galay, siyaasad maanta uma soo gelin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaynu halkan kasoo dayn doonaa diin, kitaabka qur-aanka, wacyiga, taariikhda gabayada halkankii Somaliland, meel kataa kala joogtaan qolqojoog iyo qurbojoogba. Qofka waxaa la yidhi hooyadii ka guuri, habaryartii uma nagaado. Qofka Somaliland ka cararay naf inooma hayo, Somalilandna waxaa looga baahan yahay shacab iyo dowladba. Saami qaybsi buuxaa xukuumadda looga baahan yahay, iyo xisbiyada iyo guutida iyo baarlamaankaba iyo golayaashaba iyo xukuumaddaba. Bari iyo galbeedba saami qaybsi buuxaa iyo wasiirro la iska wada arko ayaa loo baahan yahay oo tayo leh, xukuumad tayo leh gudaha iyo dibadba, xisbiyo tayo leh, baarlamaan tayo leh, guurti tayo leh iyo xukuumad tayo leh. Wixii kale iska hadlayaan wuxuu habar bay iska hawlay heelada inoo tuba u joojin mayno qaranimada Somaliland gudaha iyo dibad. Qof kasta oo ay la yartahayba, hadday la yartay rag bay la weyn tahay, hadday dalku qaar ictiraaf haysta inuu ka wanaagsanahay, qaar ictiraaf haysta inuu ka wanaagsanahay, wataas Afrika inagu xeerano xoog baa lagu wada haystaa iyo wada xukun military. Madaxweynaha lalama hadli karo, qofkii hadlo waa la xidhaa. Inkastoo inagaba beryahan xadhigu soo yara badanayo, insha allah dowladdana ha lala shaqeeyo, xisbiyada ha lala shaqeeyo, baarlamaanka ha lala shaqeeyo, guurtida ha lala shaqeeyo, dowladduna saami qaybsi buuxa ha la timaado bari iyo galbeedba. Qaranimada Somaliland gudaha iyo dibadba qofkii ka noqda u joojin mayno, meel kastuu joogaba. Qaranimadu baa muhiima, beesha yar iyo beesha badan, reerka wax ismoodi iyo reerkan wax ismoodinba. 49kii baa waxaa lagu soo wareeray iyo 19kii ayaa filimada aynu soo daawanay, reer qayliya iyo qof xamar u cararay iyo qof garowe u cararayo. Filinkaa horey noo galay, filinka mar haddaad daawato mar labaad lama daawado. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa boqorkii dhalinyarada Somaliland. Caymanka ha loo geejiyo caymanka. Aad iyo aad baan salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Somaliland ee jidda hore. Aniga ku hadlayo codka dhalinyarada Somaliland, waa boqorkii dhalinyarada Somaliland, qolqojoog iyo qurbojoogba, dhal mujaahid, dhal wadaad, Axmed Cismaan Gaxnuug. Ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo, carafana si weyn si weyn baynu soo dhaweynaynaa, inagoo ka mid ah Islaamka iyo reer Somalilandba iyo Islaamkuba si weyn ayaynu soo dhaweynaynaa. Ciidul Carafa diyaar baynuna u nahay inaynu berito soono iyo inaynu ciidka si gobanimo leh uga qayb qaadanaba. Meel kataa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbojoogba, ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo, meel kataa kala joogtaan. Waa boqorkii dhalinyarada Somaliland, ilaahay baa boqore. Qolqojoog iyo qurbojoogba, ciidka ciidkiisa allahayna gaarsiin. Ciid mubaarak, ciid